mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland ahna kusimaha madaxweynuhu waxa uu tacsi u dirayaa ciidanka booliis qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacbiga jamhuuriyadda soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye gaashaalle sare jaamac xariir yuusuf uu ku geeriyooday caasimadda hargeysa kana mid ahaa saraakiisha aqoonta sare u leh ciidamada booliiska gaar ahaan xagga sharciyada tababarka iyo barbaarinta ciidamada booliiska. Sarkaalku wuxuu aqoontiisa ku soo qaatay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Marxuumka waxaa lagu xusuusan doonaa gudbintii aqoonta hoggaaminta ciidamada booliiska, taasoo uu soo saaray saraakiil da'yar u badan oo si hagar la'aana uu ugu gudbin jiray aqoontii uu bartay. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo ciidamada booliiska, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyskii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga jamhuuriyadda soomaaliland ee uu marxuumku ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.